عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والسلام يا أخيارتا مركز دافع على كل سكنتين. ما شاء الله تبارك ما تواسيت منك مارج لبكون يستحيل لواتن ما انت مظاهرات كي أبد أقوينا وكد عي ذلك يونايتد كيندم أما ذلك يوكي كارهان عاصمة لندن مشاريع داون ستريت يقول البرلمان كيالو مظاهرات كاسي مانتا والله سكو صوب حي وحلقي من قبل كست وحلقي من ميل كست عرقة ميل أنا لقي مش زير إيو رك يدمر إيو عرور إيو الرولو هالكوال سكويمت وحمانتا لك اللقو موجية بدود تمريد السومالينا أي كل هذا الدفاع عالمك ميل كست أما دل كست بقى أحد تاسيوح ويا نقول وسهويتي تمريد بركيسان السومالينا adugeedu dhaxda ayuu ka jabay adugeeda loo adugeegu waa waa burburay hadda adug wuxuu nafta ka sii baxay halkaas ay nafta sii maraysa yar baa ku hadhay yar yar baa ku hadhay adugii waxa weeyaan masha Allah tabaaraka guuba u soo hayteen Soomaaliland masha Allah tabaaraka madaxdeena qaranka Jabuuri Soomaaliland hawsha waxaan leenahay sida aad u wadaan hawsha u socoto waxaa la yiraahdaa madaxweynaha qaranka Jabuuri Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha halka ka hay halka gaashaanka ka hay cid loo joojinayo ma jirto ciidanka qaranka Jabuuri Soomaaliland waxaan u sameysanay in amnigeega iyo dalkayga ay difaacaan umaan sameysanay in ma iska joogjoogan umaan sameysanay ciidanka qaranka Jabuuri Soomaaliland wadan kasta waxa ciidanka iyo booliska uu sameysta in amniga iyo nolosha umada iyo shicibka in lagu ilaaliyo iyo dalka iyo qaranka marka waxa weeyaan maadaama maanta la saxanood in badan la sugayay in wada hadal wax kasta lagu soo dhameeyo in dawladda la garowsado in hadalkeega la dhageysto in iyaguna waxa yimaadaan ay dawladdu maca ay ka garwaaqsatay inay dhageysato oo ay diyaar u tahay inay miiska ay simaadaan oo waxa la waxay tabanayaan halka la yimaadaan reer la saxanood waxaan u maleynayaa iyo shicibka masaakiinta la qaxiyay ee ka qaxay ee beenta iyo bilaa loo sheegay la yiri Mareykan baa la idin geynayaa iyo Canada la idin geynayaa iyo UK baa la idin geynayaa iyo mush caarif ish adeer waxaa meesha kama soconayso dadka masaakiintii la qaxiyay ee la yiri oo kaan baa la idin ka furayaa Ethiopia taga lagu yirina dadkan waxa la yiraahdaa meesha ku soo laabta been iyo bilaa la idin ku akhriyay dhulkiina baa la idin ka kicinayaa nimanka garadada la yiraahdaa way ka dhamaatay maanta meel ay ku gabadaan bay laayeen haba yaraatee yaa meel ay ku gabadaan bay laayeen maanta iyagii baa meel ay maran la iyo albaab u furin ma jirto يا غريغو ام بي كو تيما تلاس انو واخاي كو جيران غود بي كو جيران غود غود لا نبا تي كران ايتوبيا ما تي كران عالم امريكا ما تي كران وا غودو امين ايغاس كو ادوميي الباب كو قوره افرن واخا ويهر مانتا الباب كو قوره افرن مانتا واخا ويهي يا اما رون اما روت ديد يا اما خيال سيغ نولو الباب كو قوره مانتا افرن ما غرادده واخا ويهي الباب كلا الوك سومالان وقرا افرا يا يوغو ما تعافش ودي تسومهلا اي افرا الباب كله دي فرن بترتو اما هلكاسا نفط دي كغبخي يا اما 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 نو ماليس كيسيد كو جيري دونتا لكن سي اريتا لاس عارود سي دو دقصه بدل له ولا سواف جريا فيلك وا دمادي ان بدل با لي دي سوغاي امبدا صبر كي با كدماتاي ان كغرغ جيمرد سومايلاند وا سيده و شيغي مدخ مدخ كان جيمرد سومايلاند waxaan u sameysanay oo loo sameeyay oo Soomaaliya u sameeyay in amniga iyo nabadda lagu ilaaliyo ee loo sameeyay adeer wadana ciidan kuma sameysan hadaan amni iyo nabad aan dan laga lahayn haye marka ma tii cid loo toojin waxa cid Allah cidii ka hortimaada nabadda tii wada Soomaaliland xuduudkeega ila xuduudada cidii ka hortimaada waxa weeyaan waa dhulka afka loo daraya ha cidii nabadda qaadimo marka hore waxa lagu eegaya nabad soo fariisto aan wada hadalno wixii dhibaato jirta laga wada hadlo waa diiday chaadeeg uu markaa ay qaan hada cir hurub koog marka nima garadada waxa la yeeyay goor goor tahay saaxiibyaal arintii waa koolaatay xaaladu sidii hore maaha sheekadii social media waa soo dhamaatay waa soo afjarantay nimankii baa ka baqbaq oran jiray baqbuq bagaga bugug bagaga ka guri jiray sheekadii waa soo afjarantay filinkii waa dhamaaday jaa waa xirmay ya social media filinkii waa xirmay beenti la isku akhriyay waa dhamaatay xaqiiqda dhabta ah imkale isugu yimid dhabta la isugu yimid dhabta يا marka waxa leenahay inta gurgurtay nimanka garada sheeganayo milishadkii inaydan beesh joogay waan ognahay inay ka in xurteen ku haystay idinka laftigood magmaanta la haystay ala tihiin ya laakiin gurmada la idin fidiye soo hadla telefoonada waa haysaare
la soo hadla madaxa qaranka waxa tiraa gurmad gurmad baan u baahanahay dhaa ida sabada xigta ya anaa idin siinaya fursadaha aad ku baahsan ya in xurta idin ku haysto waa la ogyahay anana waa ognahay shicibka Soomaalida waa ogyahay xukuumadduna waa ogtahay in xurta idin ku haysto garadow telefoonada madaxda waa haysaare soo hadla waana la haystaa ana loo soo gurmado nabad baan rabnaa inta saan idinka rabaan toob turaxdaan dibadda loo soo gurmadoola ya saaxiibayaal Soomaaliland isku duubnaada mid ahaada qaranku waa mid loo yahay adigu meel baa uga soo jisinaya madaxweynaha waa taageeraynaa wixii mucaarad ah laba baarat mucaarad maanta wada muxaafid bay udhay sen udhanay we all kulmiye today ya maanta waxay wadanahay kulmiye ayaynu wadanahay saddex cusbi qaran maanta adduunka jooga waa wada kulmiye dadkoo dhan maanta wada kulmiye wali waxaan rajaynaa madaxweynaha mustaqbalka qaranka jamhuuriyad Soomaaliya dambe ya waa muuse cid kale maaha cid kale oran cid kale meesha kuma halayn karnaba ya amniga di kale faruu ka bixi lahaaba ya ninka haddayna maanta meesha inuu joog lahay aya dagaal sukaya kama dhamaaneen xaqiiqda dhabta laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay bay nagarasiiyey nabadda hadday kuma daalaha wasaal nabaddi waa diideen dee waa waxaan leenahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ha qabsan shaqadooda aan leen waa ku taageeraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaamay mudaharaadkiina waa soo mudaharaadkii london na maasha allahu tacaala guulbu kusoo dhammaaday ee ku hanjabiya qaar baa ladhay ka dhex hanjabiya lahaa mudaharaadka dhuco dadka ulbanu soo qaadeen filinkooga waa saxo xaqiiqa ulu soo qaadeen ya weyla ma yu keenay Soomaaliland tahay arwaad salaam xirta waa ku baasanti khayr baa dhiri jiray assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu والله يا